qasaare kala duwan ayaa ka dhashay qarax miina oo maanta ka dhacay saldhigga booliiska ee magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa warkan soo diray. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo maanta ka dhacay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxan ayaa si gaar ah kaga dhacay maqaayad ku dhex taala gudaha saldhigga booliiska magaalada beledweyne. Qaraxa oo ahaa mid aad u xoogan ayaa waxaa jugtiisa laga maqlay inta badan gudaha magaalada iyo deegaanada ku dhowdhow. Qaraxan ayaa waxa uu ahaa nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lagu diyaariyey goobta maqaaxida. Qaraxan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duugan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka ku dhintay qaraxan waxaa ka mid ahaa duqii deegaanka Feerfeer, Khaliifa Garaada Rooble, iyo haweeney goobta maqaaxida ka shaqaynaysay. Waxaanu ku dhaawacmay taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne Labaxi Degle Maxamed Maxamuud oo Qoorsheel. Ilaa iyo hadda lama oga sida ay ku suurto gashay in qaraxan gudaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne lagu dhex diyaariyo, maadaama amniga gudaha saldhigga booliiska magaalada si weyn loo ilaaliyo. Maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha booliiska Hirshabeelle ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan qaraxan oo duqii deegaanka Feerfeer uu ku geeriyooday, taliyihii saldhigga booliiska magaalada Beledweynena uu dhaawac ka soo gaaray. Welina ma jirto cid sheegatay qaraxan, inkastoo weerarada noocan oo kale ay geystaan dhadhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab ee ka dagaalama gudahaan gudaha dalka Soomaaliya. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, warbaahinta kulmiye Beledweyne. Booliiska Soomaaliyana waxa ay sheegeen in degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku qabteen waxyaabaha qaraxa oo halkaasi lagu diyaariyey. Hanad Maxamed Nuur. Ciidamada booliiska Soomaaliya si gaar ah qaybta la dagaalanka argagixisada oo maanta ugala qorshaysan ka fuuliyey xaafado ka mid degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay ku soo qabteen qaar ka mid ah waxyaabaha qaraxa oo ay ka mid yihiin miinooyin iyo bam gacmeedyo. Qoraal ka soo baxay afhayeenka taliska booliiska Soomaaliya Cabdifataax Xasan Aadan ayaa u qornaa sidaan: qaybta la dagaalanka argagixisada ee booliiska Soomaaliyeed ayaa hawlgal qorshaysan ka fuliyeen degmada Afgooye, waxay ku soo qabteen miinooyin farsamo ku socotay iyo bambooyin, waxaana lagu wareejiyey qaybta la dagaalanka waxyaabaha qaraxa. Booliiska ayaa sidoo kale soo bandhigay aaladaha qaraxa ay gacanta ku soo dhigeen. Booliisku ma sheegin haddii qaraxyadani ay dad u soo qabteen, walow xisad mudan tahay in halkaasi dhowr mar ay qaraxyo ka dhaceen, kuwaas oo mas-uuliyadooda ay sheegteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Baaritaankan ayaa yimid iyadoo waddada xiriiraysay magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye oo ah mid halbowleah ay bilihii lasoo dhaafay ka dhacayeen qaraxyo miino iyo kuwo ismidaamin ah. Ahla Suuna ay ku sugana magaalada Gurucaal ee gobolka Galgaduud ayaa waxay degniin u direen dad ay sheegeen in ay warar been abuurahay ay ka faafiyaan. Farxaan Axmed Cabdi ayaa dhusafarab ka soo waramay. Xoogaga Ahla Suuna wal jamaaca ee dhowaan la wareegay gaankooynta degmada Gurucaal ayaa howlgal ballaaran ka sameeyey gudaha degmadan Gurucaal. Ciidankan uu horkacayo taliyaha guud ee ciidanka Ahla Suuna Cali Faarax Maxamed ayaa howlgal ay ku baarayeen gawaarida iyo xaafadaha kala duwan ka sameeyey gudaha degmadan, waxaana ciidankan oo wata gawaarida dagaalka ay shacabku ka war heleen iyadoo lagu daashay dhammaan wadooyinka degmada. Taliyaha oo howlgalka kadib warbaahinta kula hadlay gudaha saldhigga ayaa sheegay in amniga Gurucaal uu yahay mid sugan, ayna gacanta ku hayaan ciidanka Ahla Suuna wal jamaaca. Waxa uu baaq u diray dad uu ku sheegay laalushqaatayaal: waxaan rabnaa inaan ka warbixino gudahaan deegaanka aan joogno, degmadan Gurucaal iyo deegaamada ku hareeraysan. deegaanka amnigiisu si guud iyo si gaar ahaanba waa sugan yahay. waxaana ka howlgalayaa ciidamada Ahla Suuna wal jamaaca, waxaana la shaqeynaya dadka deegaanka, shacabka ayaa aad ula shaqeynaya. waa aad iyo aad oo ninkali aad ammaanka u sugan yahay magaaladan. waxaan rabnaa dadka ku nool oo nagu baaqaynaa in ay nabad tahay, wax barbaleen oo uusan jirin. magaaladan waa magaaladii dagaalka qawaarijta laga bilaabay Al-Shabaab, waa magaaladii Ahla Suuna wal jamaaca shuhadadoodu ay ku noolaad oo sanadlaha lagu dhigi jiray bandhigga salandaha ciidanku ay ku dhigi jireen. waa magaalada manbaca u ah Ahla Suuna wal jamaaca, waa magaalada ay joogaan agoomihii iyo marastoodii, waa magaalada ay ku ilaashanayaan oo ay rabaan inay ka bilaabaan sifaynta qawaarijta. labadii sano oo dhexe ayaa ninka la yiraahdo xoogaa gaab galay. haddeer ayaan rabnaa inaan ka bilowno, aana gaarsiino dadka meelaha qawaarijta ay joogaan ku nool, inaan gaarsiino nafaxaadka iyo nabadda inaan gaarsiino. waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka baraha bulshada dhigaya waxyaalaha qaladka ah, ninka la yiraahdo dadka qaxinaya. dadkan ma u baahna qax, waxay u baahan yihiin nabad. nabaddiina annagaa ka shaqaynayna,
وين نقال شقينا يان لكن واحد كتير ضد يرير أو شخصية له أو لالوش قاتي له أو أنا جو واحد عندي نقاطي كنت ضد كاس واحد أنا جو باقينا إني كده يان ضد كبر بلام كي واحد يكودان واحد أيه وانا غنا عد عن مرتوق قلنا هاي مقالة عن قرعال عد عن مرتوق قلنا ما ترتو خول قلادنا سيد أصعد دانان هدي قال لي راهدو عيدا كوأم هاد علينا يضد كش شعب كاه كنا دقمة عن قرعال ي دقمة ده هذه هذا أم حسنتي فرحان أحمد عبدي كيانا قرعال وفدقي دولة الصومالية قبجوغ وقوها كودة واقستها قوانكا دعوة دبادة ICJ أيامان تادب وقوص الله بتوي قدها مقالة المقدشو يونس دوران علي يوركا ففاينتي سينو هيا وفدي وهو قامين يجلس الوزارة كحجين كحكومة الصومالية مهدي محمد قوليد قدر كاسو قبجوكها قوانكي محكمة ICJ حكم كدعوة دي بدي إني كينيا مركز جلسي كده من الصومالي وحكم تاي محكمة ده أنت بدن للبدايات كي مرن كوكتاجنا يا ما أنت سوى اللجوء سودوي مجال هذا مقدشو قدومي كحجين كلا بعد يقولها الشعب كمهد عود قدومي ها قبل كبنادر عمر فينش وسير رح اللي بعنا يدت كلا يا سودوي وفد كان مهد يقوله دو سودوي كده برباهن تلاها الله يا أمهد إللي مدحوين يا شي رسول وسارة يا شي أوري ذلك قال أنت يقولها هاي نقوش دعوة بدأ رسول وزارة كحجين كذلك مهدي قوليد وسيها اللي ياشي غين صوماليا مانتا اللي ده هيبد اينا عدا هاي حدود بديت كحق بدي كيني على اللي مهي قول بينو جوغنا مانتا وحاينو جوغنا غور صوماليا اي اللي ده هيبد حد كيدو عدي هاي شيحان يهي شرعيق عالميق اه اللغو السوغي اي نقولي سني تاريخي اه اي تهين نكفر عاديقنا قوشا سوا قول دمان شعبك صوماليا دو سوهيتي دولة صوماليا دو سوهيتي حكومة اي شعب دو سوهيت وحانو مهد علينا اي ارداعيس اي قصور دماتو حكو العدالة ده وعدالة كردسان او حق اه وحق اي نلاحين او اي نصور دعساني حدود بيئة كأي نكين يلا الله إن هاي هلك وقارسين يحي. سومالي ويقول ستي وحان اللي بريي ووحمة كمجران لقى سوقاضي لقى نردقي دوتي كان يأي كدو ديسي. وحانو مهد علينا يا لقى بلاب الدولة دي كميلقار كهي تغ شريف لوزارياش اللي سو شقيي تار عمر عبد الرشيد كمدها وزير ردي الرمى هدي بدا حلقا يدور كأي كقاتين دولة دي حسن شيخ محمود تار مرلبات ان عمر عبد الرشيد يدور كلها بشار عبد الولي ان ساعد وزير ردي الرمى هدي بدا وكنتي كالين فرفرحون يدور وين كلها وحانو مهد علينا يا بارلمان كيني قوليه شعبك aad uga dhidhiyay oo mahad cawd haddana ay barbar taagay goobjo ka ahaayeen oo ay qaraar ka soo saareen in dhowrida hantida iyo xaqa aynu leenahay waxyaabahi ka hor imanayay shuruucdeena iyo lahanshaheen dabadeedna ay wax ma jiraan ka soo qaadeen qaraar baarlamaanka ay ka soo saareen waxaanu mahad celinayaa madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo raisul wasaareena hore xasan cali khayre oo saddex sano bar door weyn ku lahaa raisul wasaare maxamed xuseen roble waanu ga mahadcelinayaa dhamaantood Soomaali mas'uul kasta doorkii kaga aadanaa ayuu ka qaatay shacabka Soomaaliyeedna waa u dhidhiyeen waa u kaceen way u sare istaageen dhanka kale madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo raisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa maanta si kala gaargaar ah waxay u qaabileen gudiga Soomaaliya kiiska badeena waxaana ay ku bogaadiyeen doorkii taariikhiga ah ay ka qaateen qadiyada badda maxkamada cadaaladda adduunka ICJ ayaa 12kii bishan go'aan ka gaartay kiiska dacwada badda ee u dhixiyay Soomaaliya Kenya walow arintaas oo koor yimid madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay xukunki ICJ qaar ka mid ah macallimiinta iskuulada magaalada Muqdisho wax ka dhigaaya cabasho ka muujiyay lacago ay sheegeen inuu ku soo rogay maamulka gobolka Banaadir dalada waxbarashada sheef oo warsaxafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu lacago sharci darro ka qaadayo macallimiinta iskuulada Muqdisho wax ka dhiga waxay sheegtay in ay gaasinka waxbarashada gobolka Banaadir uu diyaariyay barnaamij lagu diiwaan gelinayo macallimiinta gobolka Banaadir isla markaana lagu qaadayo qidmad lacageed iyadoo loo marayo maamulayaasha dugsiyada ay wax ka dhigaana waxayna intaa ku dareen inuu san jirin xeer ama sharci laga soo saaray arintaasi ayna diidan yihiin in macallimiinta lacag laga qaado sidoo kale waxay madaxda dawladda sida ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ugu baaqeen inuu talaabo ka qaado agaasinka waxbarashada dhanka kale qaar ka mid ah macallimiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo CID-da ay ku soo rogeen lacago $65 ahi macallin kasta in laga qaado taas oo ay sheegeen in ay culays ku tahay aniga dawladda caawin siiso shil ima siiso manhajkii iyada ay soo saartay waa ku shaqaynaya awaamirtii iyada ay soo dirtay waa fulinaya laakiin wax dheefa oo macnaha maarta oo lacaga oo maanta iyada xageeda iga soo galaayo ama iyada ay siiso ma jirto lacagtii iyada imtixaanka aan ugu waardiinay labada sano ee imtixaanka ay qaadisay lacagtii iyada aan ku waardiinay
سيناي يمسين تي إيرا سين أوامرت الآن وفي وشقي لوادي سنة حاجة الأول ديناي حتى له وهي أمر يكون صارتي إن هذا لا معناه مارت أن لحد يشدر معناه مارت إذا كان فوقا لعكس لحد يشدر يا إجابة حناي وعريس وحن قط ووحية نص دار ساعات باور عن كراعي كرمجت معلمين تو دولة وحوك مش يجين كرتها وحوك مسيسو وحوك مور هيسو وحي غبان موه يعني وحوك أيق أساسي أيق ودي أيق أنت سوغر سي runtii arintaas waa nasiib darro waa arin xadgudub ku ah macallimiinta iyo maamulayaasha iskoolada macallimiin masaakiin oo ayagaba mushaarkoodu iska yar yahay meeshii laga kabi lahaa wax loogu dari lahaa loo mahadcelin lahaa in maanta la yiraahdo waxaagi wax ka soo jar edikaar ama maxay ahayd aqoonsiyo ku jaro marka aqoontii in indhaha laga rido oo maanta iskooladii iyo macallimiintii loo soo dhigto waa arin nasiib darro ah mana aanan filaynin marka waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay soo fargeliyaan arinkan asaga ah hay'adaha shaqada ku leh waxbarashada dhigis warkaveena muxuu idin kaga imanayaa shabakada wararka ee kulmiyo markana ay eegno aqbaaraadka dibadda kumanaan dibad baxyaal ah ayaa waxa isku soo baxeen afafka hore ee madaxtooyada caasimadda dalka Suudaan ee Khartoum iyagoo ku dhawaaqay yaray ka dhanaa dawladda waxaana ku eedeenayaan dhibaatooyinka haysta dhaqaalaha dibad waxa ayaa waxa ku baaqay siyaasiin la xiriiriyo xubno sarsare oo ka tirsan militaryga kuwa u diida nidaamka xukunka madaniga ah lagu wareejinayo awoodda dalka idan xisadda siyaasadeed ay cirka isku sii shareereeyso ayaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Cabdulla Xamduug waxa uu jimcihii sheegay in Suudaan ay dhibaato weyn ku dhex jirto waxa uuna ku celceliyay sida ay ugu go'an tahay sidii loo heli lahaa qaabkii dalka lagu garsiin lahaa doorashooyin dimuqraadiyad ahi dibadda Xamidkaas ka soo horjeedana waxaa lagu baaqay in la qabto maalinta Khamiista ay soo socota waxaana lagu taageerayaa xukunka madaniga ahi dhigisyaal warkaveena wanaagintaa